mid baanan horta ana faafayna islaani hooyay ahaydo inankeedii dhaawaco jaban ay joog muqmada markaa u keentay kurkay goysay islaanta ha laba habloodo neersan waan garanaya oo ragay ugu dhex jiray ku dhacday een islaanta markaa inankeedii shoob buqad ka badii waxa dhacday inankii markii shoogaas u dhacay wuu kabmay markii dambe nala qaaday anaga kaambar waqaan la geeyay masaajidkan la geeyay kaambar waqaan loo gudbiyay oo saldhigyada yadii aanu taliskii macalnaa fadhi hore noo joogtay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet dawad yar ku soo dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena waa joog waa aniga iyo halgamaa ahmed jaamac warsame ahmed keyse qaybo hore waxaan soo daawanay oo saddex qaybo hore waxaan soo daawanay maanta qaybtii afraad baynu u gudbeynaa hadii ilaahay dhahdo in ahmed keyse waqti soo dhawow waa dhawahay nasiro waxay ma maraysay Umar Gab iyo Maydan labadaan nin ha laba sheeko oo ajeeb ah ku duugneed oo dagaalada xabadu ma laga sheekeyay qosooyin kala ku dhex duugan oo dad la qabanaya iyo dad la warsanaya iyo nolol nin way dumaysaa midna way dhismaysaa waana de waana sunnaha nolosha ee falwarano ee bal wax naga warantaa ninkii la oran jiray Maydan ad qabateen waliba cadaadle markii ciidankii dagaalkii cadaadle ah kaga adkaateen haddana weeraarta dib isugu mudateen sheekada halka ka jirta ajeebaha inaan ninaad meedana bal arintii siyaan ka hor dhacayna bal ka war een bismillaah alxamdulillaah lamsa alalam muhammad wa alaali muhammad een nasiro horta sheekooyin baa halka ku duugan horta aan horaysiiye anigu de dagaalka waanu ku kala adkaanay dawladda Soomaaliya si fiican baan ugu kala adkaanay een meelo muhiim ah oo la taaban karo oo taabasho u baahan waan taaban doonaa laakiin de bolosi kalena waan dhaxmar dhacdooyin taariikhi ah waan dhaxmareen een wax badan wayna dhaxmareen anigu marka aad waxaan xiseynay waxyaabaha anoo taaban doona de siday ku timina marka horta meel baan saxiid ugu noqonaya idinkoo iga raaliya barnaamijkaygii hore wax gaablaha haahi een faysi way soo hadashay wayna la hadashay waxay ii saxday in steedii la taki dhaawac ahaa ee dhintay iyo saddexdii dumar ahaa mid baanan horta ana faafayna islaani hooyay ahaydo inankeedii dhaawaco jaban ay joog muqmada markaa u keentay kurkay goysay islaanta ha laba habloodo neersan waan garanaya oo ragay ugu dhex jiray ku dhacday een islaanta markaa inankeedii shoob buqad ka badii waxa dhacday inankii markii shoogaas u dhacay wuu kabmay markii dambe nala qaaday anaga kaambar waqaan la geeyay masaajidkan la geeyay kaambar waqaan loo gudbiyay oo saldhigyada yadii aanu taliskii macalnaa fadhi hore noo joogtay ahaabaanu tagnay waa kala baydhi markaan ugu raacmaynay wuxuu kacay isagoo aad u naafaa oo ninkii aan si fiican u kabin dagaalkii buu ayuu dib u qala tala adduunyo wuxuu ka yaqaanay cidibtoodu waa gam sidoo lahabay ku dhacdo u dhintay marka ragga loo tag waayey cidna bixin waayey ee dee shoogu haysto ayuu ahaa soomaad garan maya ma dhiman wuu soo galay xero awr baan maalin ku arkay wuu igartay laakiin marka aad sasalaantaan ee uu ku magacaabo halkaa aan saxee gamtii buu bilaabaya idubtoodu waa gam ayuu bilaabaya
بس بودي انت مركا اسلانتا قورتي غويساي وخا رغا قار عنيا مقمدي مركا اسغا اوريداي اوغو ريداي تري ويل كانسدا او قار ورقه لوغو ريداي كرتون ايا لا عناي الا زي مرتي جيلنتا وينو نقاناي ان كلغي عني مايه ان تاسو مركاي دحداي فايسي وخاي اوغو كورديسي الا انغو لفهايغان لبخصدو غعانتن لوكتو او كبان بان ايا ايان ميل بنايستاي لبدن كلنا لوكتا اي غعانتا وان اسكو قبتي لبدن كلنا يا بريدنا وان كو اورد وخوغي جيد اه ايان ايان غلا نين ان كاتشري سيريس اهايو ما هديل كاسل لورن جيرو ريدا بيبي اهايو نينكي اوغو شيش بدنا اسرمتا كوليبا تيغن كدا نينكي وان كمر غلاي اواري وانو الماضي رحين نينكا سو خالاي او كلا سو داوعماي فيصل علي الشيخ يا كينين او رغي اادو غو دغالماي فيصل علي الشيخ بو كميدها ان انغا داوعنا لو سو غدبو حق در وين اينا وي الىلن جيرين وا وا نينكاسو ايمكا و خو جوغا هيئدان ليها markii hore naraad la oran jiray ee imanka maxaa la yiraahda ya masibo inka iyo kaydka raashinka faysal cali sheekh maxamed aadan shiina wada yarahaayo deesna aadan sheekh maxamed aha een marka een gabad isyasiidata oo iyaduna cid soo booqatay ayay ku dhacday in dhahayga dewa saari kara waayo in dhaawacan markii dambena dewaba de email war inna la daad gureeyay noqotay sheekadeeda waan ka dhargsanaa laakiin waan ilaawin waana third year abafte wax badbaad ka ilaawisa gabadha way ku dhacday inaan yaro weli chaqaysa ayay sidatay inaan tiira daawax sahlan ba gaaray hooyadna waa dhibatay habla hayagan iyo dhaqaatiirti iyo dadkii shaqeynayay ee iyaguna dana fur aha ayaa inaan tiireed qaaday di haday nooshahay inaan tiireed waa dhowr iyo soddon sano wuxdan baa oo isbedelay gabadhii inay diyaaradu dishay inaan tiireedna dhaawac taalana gaaray waliba ay bogsato muddo meeshii lagu sii hayay sida faa'iisi sheegtay een intaasan huba Soomaad garan waana arin jirtay oo dhacda ahayd oo xaqiiqa een marka halkaan intaasan ku kordhinaya waxaa jiray habla badan oo xilliyana soo maray la kala bedelay waxaa kamid ahayd inaan markii dambe barxad u wareegtay oo ajilada dambe fiidiyo maqliyo muuqaal oo dagaalada duubay barxad kidka u sida oo deeq buura la yiraahdo berigii dambena dagaaladii sokeeya ciidankii soo xirooday ee beesha ciidada gala weyna ahaa ee aan anigu mushaharka u qaybinayay kamid ahayd oo markaana la soo gashay deeq waxaan u maleeynaa waxaas waa nooshaan u baneeyay daantii digtay een inantaas u mar in badan bay nala joogtay een markii hablaha kala oo dhameey dagaalada ku hareeray anaga nala qaaday deeq dhaawac bay naga soo daba qaaday lugtaydan waxay doontay bari meesha la yiraahdo een saantale ee aan dhogorta lahayn dadab kale yiraahdo ayay soo jeexday xagashay ugu xidhay saasi ku soo laabantay lugtayd waana nirobin tar way isin jirtay waana duug jirto qof de abeelkeeda ma gudi karo laakiin iyadoo dhisan oo deeceysaysa oo ciidanka mushaarka qaadata ayaa igu dambeysay een inaan lahayn Seynab Xaash Cabdi aanu maadeernahay oo aanu bixinay ciidamo malaayko waxaanu ugu bixinay waxay ahayd waa qof waa nooshay qof xilkasa oo qofkii yiraahdo markaad lixaadka ka fadhiidana waa mushkilado baahidaad wax ka badan qofkii yiraahdo walaal Seynabi waxa ay keenba way doonaysaa hay 10 qof baa farriin faraya markaasay 10 kaaba baahidoodii soo dhameystiraysa marka magaca Yusuf Meedal baa bixiyay baan u maleynayaa qof islaama oo iimaan leh oo aan wixii axsaana diidin baa
ولا جورسدي إنهم بيجبوتي كل شيء جبوتي بجورسدي هل كان وانكو أركي إلا تدرس تتنا كهر واسكو أركنا واسكو فيناي إن حبلا كلا أبدن بتشري وحاتشري إنهم كينو غيرا أو إمك إذا ماذا عشورة فيناسكا تبتاري هذا اللي راحه إذا كدجن ماش اللي راحه الله يبطي أيو حيستوى صدح رجل سيدان كوجا متشاهد طبق على تليا بوليسكا قرن إذا ماذا بوليسكا وحنك عد سنة يا إنه دلع سيئا كا هرو متيست إمن كان معد بلي هاي نكا لكن محمد عمر بلو رنشري أنا ومحمد أنا محذير أنا نقاني مركا قلادا إذا قلا استحاض أو ومركي دم كدم بيجي أيا معد بحسي ومركي هرو حك صار راعي 87 كي 86 كي سقو كوبي يتبان شيرة أيو يمي مش لا يرهاو كام بكر تاريس كيس كتشوك تشوكش 87 كيبو أحمد ويس عدك صار راعي ويلو حمدوني أنا سيد عليك صابيرو أحمد نوى أن إله يود أبده وسوك حي عنتو سوقت صدح هذا يدي بكسو بيري أي رواب لنا كايا محمد وحن نقضي وفيرو إيمان لي ويقين لي وقيم كائنا كا كتشرة إيا قد يد كتشر فيو هل كان كسيدو أفحن سيهاي أضياء بيسو وقبي يا قبا يرك تريين نو مرينا يا السجونة وحال أبو رو سمينا يا قبا يدق ورنا يا سومات كلام ويل بيسو من شرمركا واني يرو بلا كهو يا لي سي او انتا قبا يو وح شيكوينك او كو دينا يو اما اساقو حقي سكو سو تشيدينا يو واضيا بيسا مركانو عدد لي جيلن كي دنبسو غلايا قبصاني ايا رقي تلي حيين كي يجي ابان دولي احمد شامع صبان ايو سعيد قردو ايو ان دورا نفتو كسي تشكتي ومركي يقول بيسي يري ورميشان على سوما همركو يسي سو بدلي سوما هسل ديجي عدد لي ها محيرا دي كمان دوسكا ها نفتن هدبا إلهي هلكو يقول تلقليه الجيبي لسعيد قردو سعيد حسن حسين مركز وعشاهات محمد قدلا أول قيمة يدور تشيركو علي يدور تشيركو إساسي كقب حضي أحمد سامح صباني الساقة بودا ذي كنا عذي أرتري جيسي صد حفر تشيربو لي جيسي داي محمد أحمد علي محمد قدلا حرية أيو أي ديسي محمود هيبا قيل لوردن تاي أسطنين لوردن شري سلبان هوي لوردن تايو خير آدن شغلة كذا شيء سلبان هبل آدن شغلة ها رجع مركو أركي محمد محمد يرى وحو محمد وحو الديني طب نوع أنني أنا جا يو الله نحرس صاحب كي كان تا كي سعلي ورسمة أحمد شامع قيل لي الله نحرس نوع لين تاي رجع أردن بانو أيانو مركز وحو أذا حقين قبنا إنا بري حد حتى قرحة الصبح حقين قبنا إنا dabad isagoo maxamed dhaawici ku jeeda su'aalahiisina ka yaaban ayaan ku dhini meel la qaban mayno waa dalkeenii been waa 13 jir marka ha edid bi 13 jir waa wadankeenii been u qabsanay waynu ku dhimanayna waynu joogayna inaga adkaanayna dhibi waxna ku gaari maayaan wuu yaabay xaalad ilmahanka iska da isagoo النجا أي حقيقة ذي بدن كيّجا مسكح ذي شو نقول به كوب كرويدي ويا الحسبان هاي الدنيا الحسكة مش أذهبين هاكو عصبتها وحكحون ومدو قط أركو حد مدا إلا الله بالعابي لحنتا إلا الله بالعابي بعد مدة شنقرها بحية مركا دي إذا كوجت ما دد شنكر عاديو أديجا أما عدوجا قسميه أتسكوب فتان درساست مويانه مركا كلا درتورن يميلوا لبك قيلنسا شو يجيبه إن أدنى باهن أو أدو باهن تين أدنى قبسته أو سيدا دل قبسته أنا أدك تيجوري به ده وحسوي الماير كل حشري ده بدنا
دي مركي دمو هفتبح دقالي هم بونو إنكستان إلا أفر يوتبان كيسي دي انتي كوريسيانو كايلا لناي إنو حبطة توسو قالو لكن وحيو قالا إساقا وحبو قردين وحبو قردين ناين دقال أي أيو قالا مردين عدد هاتف ها أكس أن ميدانة ميدانة ها ميدانة يبى تشرش كذا داخل طيب يا عمر يا عمر قام ميدانة بقول كلام رئيسين تونا يا بروت ميدانة ما رحت يويرات يعدل أنت عودك يسكون فوق صدي شاك عمر قبل عرفت عب ميدانة كور ذك وان كور رمي هرت عمر كي أقول رئيسي أن كوس ها ناصر وقلب سانو سو قلي كاري قدام بعينه بحضي عبد الحسن لغلغ لورن شلونين جيس يبو هالون حرسته ودنتي قاري نيسان يودي يبو ها وركيا قصارنا أنا جا أو دك دك الله نحرسته مالن تان دعوة ماي ورشدة كل دعوة ماي سجونا دعوة ماي ودبنها بينكي أفرتيها بينمو كي دبلو كنا في حي يو إبراهيم جا قال إبراهيم عديد ونن عتشب قبا وأهل عبادة أمنام كتوس لوتسو ونن حق الدتك إلهي وسنتر سيدي سيدي وينو قايلين داتكي مرقابان كورينا يا داتكي هير ويرات ونو قايلين نن كان نغاقبتا نن كان نغاقبتا مركي حبدو يستاكتي مركا انو حبدا كمان نغيقلن اورسا عاني او انتحانها ايا نهر العكس ريني ويرات وميل مرول بالتشوغات كتلة جليسو تشك بوينت كا ايدا تشوغو مركا ايدا كيبلكا يغوي سيريان انو نغالادي بانو ورايسن وحيد هذا إنك عصو أفرت أن سنك هرب حقا قلبيت نجا سوكر وحن نقضين نسكش قطعا مقالة وكم نقضي متلية شيء عشان تيدر كده واسكو مد عرش كده ومدل دوبي مدل دوب الله هينه أيو سنين شري وحريف كوها خدمة دي سنة يو قبل جد كي سنة ولا سنين شري كبر بو مقالة كجورس دي سيدو نولا أحا ولال مقالة دا أولا أحا أيا وحاد عدي إذا ما دي سوماليا أيا معل دوك سيجير دا حيات دا إمكا أن ولي لك أن معل كوة دوك سيجير دا حيات لوريقي إحرا دي قاس كاردكتاي أيا ديجي إذا كيبال لقوري مركا هايبا هان قريبو أحانكو جيك جيك أكتيدو كييمي طابد وحي راه ذن مرحى ضد بضم بوشاغي لانن توغا كولت شوكتا تبتا كولتا لا تبتا ما ويدون نقضي لانن وحوالبا هدينا لا صومر يهدى نغف بياسينو نلا شوغا ايو نقطة ابراهيم جاكارا كويدي ما هاي سان ادو ديلي او شيغنين كيسي لوغو ديلي اما جانتي سكوتي ما يا مهين هدى ما شيغ كرنالي بس بودي إذا مقال كأي شيء مركب واحد تكسي أو دق دق دل بوشيري قري سبعة أكو ستة أنا سبعة أكان ستة أك قري سبعة كيبو حقن جليجي دل بوشيري وأنا قبلنا ينكيو آد يأد وارجع حسبه مرة دبر كي جال مرة نكره وحر كي لبضي هذا سوينا نان دلين سيدا سانو أو دق دق نك قب حناي حسين عبد عوي بال أورنجي الله محرسته نن كان أساساً كعب حنون الشرارة اللي هو اسمه أهل الصلاة وها، لكن صوفي هو هل يلد كوه هل يلد رجع مركل إسلامي نيو، أو قاضي عاد أحساب تسوق عضو، طب أذن نك عمر، أنا جون السؤال بان ودي وحن كوري، بس كي تجي صادل كهدي عاد، أنا كسيدين، حابيش حايد جاي. إبراهيم باكو يري هالكي عادك سوكا شيء أباح مقالة هاتا دوحكا قادن إيسا إيو قريقاقي هاداد إدلعا كولا حايد قادو قابر دادي هاداد كحيسان إيسا قادو كو ديلي مينو داد كيسكي ما ديلو وانو كو بحينا إنا إلهي بانو قو قرقارا إيا هالكا قلبي عادك سوكا شيء كباح هادي ألها ألي هاد قف سلامتا وح الله وحان قادن إيا ما تشربوش wuxuu dhaqaaqay isagoo soo jaleecay marba hadda soo jaleecin baan soo Umar daba gorayaal u tagay oo dadkii magaalada ugu qaxay ayuu guura ku galay oo sheere wuxuu ma salaantii bay soo deeyay oo ku qabtay ha walo hadii iyagii ku soo daayeen
أنا جانا فسح بدنا جت هيبالي وأكو تسعمين تسعم بالسيوتي صحيح بس ها قبل يبقى أنا قول داوي قبل يبقى مي حل الدم بقى وصل نقطة يروح كلو يسبدل مويان أنا قلنا بريج الدم ما نويدين شيك شيك أيان أنا داوعة أو الله نحرسته أثراوي بس كيد يصوت رأي أنكو قالوا أو أفرني أنا نهاي نين كلو داوعة إنه قشروا استعادوا نافيسنو عفري لا يدا حضور لقونا نسو قادوا لا يشير رعاية سنتها ayaanu tagnay jigjiga hudheelaha iyasha loran jiray hayaasha habar jaladu haya bari haya galbeed iyo loogu magac daray waad loogu deg jiraan ku degnay halkii hudheelada Soomaalida qaybtii Soomaalida ee hudheelada jigjiga ayaanu cunta tagay maalintii dambe waan qadeeyay hilib baan cunay hudheel aad u cunta macaan saddex nin oo maqalka joogo nin dhalinyaro yahay laba nin oo waaweyn tahay soo eegtahay oo kala dheer tahay oo mid dheer yahay oo igu dhaygagayo ifaalaynayaan arkay waan aad iyo aad baan u shakiyay qaybtii baranoomiyada ee jabhaduna waa shaqaysay dabeedna ishaydu aad bay ula socotay waa iska qadeeyay baqdin uguma jirto waxa marka bastoorada iyo qori iyo waxyaabahi aan iyo kharashki la soo siiyay waxas deynaan dhaqtar ku taraan raba toore inta la eeg oo tareer burca ayaa halka ay ugu jirtay dabad tahdi ay wax isku dayaan mid walba wadnaa ka suruun baars leh laakiin tarkay guma badno biraasita oo lugta waan ciiraya waa dhacaya hadii aan labada birood siidaayo laakiin markaan dagaalamayo waynaan mid la xaraa oo tabidix la xara mid xaraa ku dagaalamay dabeedna waan soo kacay waxay yiraahdeen markii aan faraha aan ismariyay mariyay markaa la meeri jiray go'aano xabad meedan lagu dhiibayo ayay iska daqadad habixine markaas aan waayay maxaan bixin waayay ma cid garanaysaa ay qaaday yaa ay qaaday dabeedna ma yaa lagu qaaday iska daabay ugu yiraahdeen waarni warkiina cadeeyay baan ku yiri dabadna waxa la yiwaan cadeynina dabad halkaas ka dhex galay dhawaan iyo waxna waad wax jiray mooyaane een siba ii yeegayseen oo iga sheekaysiinayseen aan shubareyno warkay soo cadeyn war waay heshay bila ma jirtaa la yiri halkaas labadiina inankii maqalka la gadi birandhaha la yiri saddex kursi baan fariisan oo jir baan jalaacay ninkii Umar maba ahaadeen ninkii oo dagaran maayo waa dhorgor dhacsa wuxuu markii hore halkan u yimid waay mooyee dabeeto waxay idhaahaan ninka ma garanaysaa ninkii kale ugu yiri may baan ku yiri ma garanaysaa war sinimo kama daawan baan yiri Soomaad garan wuxuu yiri isagii ba hadlo wuxuu yiri nin Umar loo jiray nina cadaad lay ku qabateen weeraarta oo magaa tuulada weeraartu ay ka cabatay oo adiga iyo Ibrahim gaagaaban nin lahaa iyo nin aan lahaydeen oo degdeg lab uu idili gaaray oo iga qabateen oo labadiin kale aynu wada ay la hadasheen oo isoo siidayseen ma garanaysaa markaasaan ku yimaa Umar markaasuu yiri haa weli magacaygi wad haysa oo hadda muuqayga maxaad garan weydo waxaan ku yiri de nin saliidii ka madowdahay oo askariya oo faradhu xulo dhinaca kalena ka shaqeysta oo aad u darxumaysan baad heemaada ninkan ba ahaaba dabadna wuxuu yiri Umar baan ahay oy qabiil ahaan yaad ahay daarood iyo ciddii ay sheegsheegayeen geri baan ahaa buu yiri ninkii kala hadalkii qaatay waa walaalkay way soo ogyihiin waa kala dheer yihiin waxa ragoonayaan laba safaari bay sitaan de Umarkiiba maaha dabadna waxaa la yidhi waxay yidhaahdeen markaa ninkii kale oo ka sii weyn ka daweyn laakiin nin aad u xanaanaysana waad moodaysay inuu Umar ka horgaboobay ayaa ila hadlay wuxuu yidhi Ilaahayna haydu ku gargaaro Umar wuxuu noo sheegay inaanu siduu SNM-ta moodayay ama wuxuu haystay aydan ahayn dad islaam oo xaq u dirira inaa haydeen oo soo dayseen oo tiraahdeen iska tag oo weliba abhiiseen sidii buu dabagurayaal ku yimid dadkii dabagurayaalena dadna sabo Isaaq
إسحاق إيه أقار عمرك وبدنا إيه كيركي عبد السلام هريرية هاي إن هذا نحدو لي كدر كان إدريس ها إن حافظي عنك هاي عدد وسوق حي أيّا سوتش سمايبو شادنا إذا كلام يعني وحول الجرم بان جرم وينو جرم شادنا كلا صورة وروتيس سلسوس هي كبار كم بري معوس وأنا نسوي مري وينو بيرو مقالة أو كذا نيس دواية ضد كي بعو كوس كوك عسل دي مرها دي بي أدو كل علو دو على ذيك حاجة تبعتنا بسم الله الرحمن دي وحبب وحبب دي ما سمين كرت كعرر مويا أنا وانو يوس كله ما تلو een marka uu sidaas ayay u haysiyeen 1500 oo bir oo lacag aha marka ilaa 600 oo dollar noqonay wali ma marka suuq ama doog ka sarifo tir dhabe ama ciqciq lefteedaba marka mala aan caadi u sarifana 400 bay imanayeen lacag wax taray ahayd wuxuu igu yiri Umar ninkii Ibrahim gaagale manool yahay ha aw digdi manool yahay ha baan ku yiri dhimashadiisana ninkii Ibrahim gaagale halka ma igu soo maraya ama meelan meel dhawan ka doono aan garanayo may sheegaysa waxaan ku yiri Ibrahim salax la iyo bal gubad le intaas u dhaxeeya marka salax la area salax la wali dawladda Soomaaliya ma haysto ku yiri marka waan runtay een dabadeedna waxaan ku dhawan kula soo xiriirinayaa marka een si aan u helaba haddaan doono warqad baan u dirayaa deemkaana suugaar ku jira way haybi ugu yiri garabkaaga Allaha galo way u duceeyeen waan ka tagay een Ibrahim gaagale ciqtiga kumay kulmin diri dhabu ugu yimi nin chaadla abaanu u dirnay hudheelka tag warqadna waa u dhiibnay lacag buu soo diray 2000 oo bir ah ayuu soo diray iyo mahadnaq iyo igu kala jigjiga marka doonto haddaad Itoobiya aad sababa iyo in lagu geeyo u baahato wixii gargaaraba igu kala jigjiga horta qofka la sii daayo ee caqiiba laga taliya waa ka wuuna anfacay Ibrahim 98 kii halka ku dhintay xerada warshada kabista bartii dhaawacaygii raggii ninkii ugu dambeeyay calankii uu meesha ka soo rogay buu isagoo saliga nabiga iyo bisanka iyo Allahu Akbar tahaya ayuu igu sii xiray anoo xiran anigoo isxiray aanu garo halka ninka sheekadiisa aan ku soo gabagabeeyo aanu galo maydane maydane waxaan ku saxayaa Yusuf maydana loo jiray الله نحرس ود نتالي يقول لكن ولي ما هو محمد ميدانة أوتوبغرافيا ذاها سومالية قرادي قرشين تا كرتوني كأيو وكوينا أيام مركز رعيدا كان قرن ك لجوس وقرمي كبعدي ميدانة مالتي دم ب أنا جو خصنا دعاني أسيس تكيف فدينا ال أبي الحمد لله ديري أيو نجوس وقرمي وإسنا تربورنا وحيب ترى زبادو حويري مشاركي بشان والله يقرأي دوان إذا نهارا أو سيدا حلو هو بنتي بارستا يو بروسس كسيدو مري قرانا إيا إن يروم باكا خلدين وحام كويد هل كان قود هام بالاقا قادا لكن عدقا لمسي عدقا ها شخص شخص لغا مسي لكن كل أورو كتريسك أيال قدري هل كان أبي بوغا سو يقبان كويد وارد سوفريسو ninka ilaa halka ilaa halkaasan qaroorka sanku dushiisa ayaa maqan oo god ah saw ciyaaraysa tan waxaan ku dhufay soo nambarka waxaan wax ugu goormuu ku gaaro 88 kibi ugu yiri xukunku ku gaaro wuxuu igu yiri war kuwan imtixaanka ee sanamta ayaan la dagaalamayo aanu dagaalanayo igu dhuftay shaxbaan dabadna ugu shubay falas baan u taalo dabadna waxaan ku yiri magacaayo Yusuf Maydane niyo magacii awoogaan ila Yusuf Maydane hebel markaasaan ku yiri waxa guugu gaaray sanamta iska hasheena wuxuu igu yiri meel cadaad leh u dhawoo la yiraahdo weeraarta
halkaas ku gaaray ha hadu aragto meshii gudriga ha siiro siiro yaro gudriga ku jirtaa ha oo dhirto dhirta aad mooday inay seerkal ha ha ugu soo meersan tahay dabadeedna waxaan ku yiri ee weerartii ku gaadhay ha oo subax ma ahayd ha marka suu'i laha oo adigu marka ciidanka aad ka mid ahayd maxaad haysatay anigu madaficiida goobtan ahaa urur madaficiin wato gurmad ku yimi oo jiri ka yimi ha ururka madaficiida oo bad la qabsaday buu yiri markaasaan ku yiri oo madaficiida TMO laba TMO iyo maku TMO iyo maku jiidayaan afayaal iyo gaari biijiyo madow oo halshe een gaaban biijiyo buuri gaaba oo October ina marteen iyo in kale ma hubay taayirada madaficiida iyo kuwa gaadiidka ba aamay tacadi ku wareegsantay sii wiilaha ha October 68kii 68kii mid ahaan buu waan marna intaan argaysanimi haa tii waa baabuur jeep sharci laho madaficiida goobta baabuur de geedi ama jiidis yaro dhow ama ayuu ku dhaqaaqaa ma dhama dhaqaaqo halkaas lagu istaara lagu xanaanaya markaasaan idhi oo waxaan ku weydiiyey gaari TMO tayrka hore banjirsan yahay ma lagu saaro ma lagula cararay ha markaasuu yidhi ha saani oo darawalkuna ma dhaawac buu ahaa markaasuu yidhi ha halkaa markaan marayay ayuu yidhi war ma ninkii xabada igu dhuftay baad ahay saani ha imikana way inaga wada joognay haddaba ii waran dhaawacaagii naga sabato baxday gaarigii meel kayna hoo dhexe ayaa kaga tagteen waanu ka kaxaysanay madaficiidii bil amaara shan madfac iyo hoobayaashay ka yaryar saddexa annagayna raacen ADI1 iyo ADI2 oo Ruushiya Mareykan kala ah laakiin labada soddon laba 85 iyo hal hoobiye janta bintiya annagayna raacen madaficiidii goobta afarna idinka idin raacda ama shan ma sagaalkaasan wada nabi yuudi marka waxaan ka raacaya dhismahoodo dee aan maqlo layga sheekeeyo anigu ciidankii hore Soomaaliya ma hayna laakiin tababaradayadii iyo ayaan wax walba wax marka horena urku Buugland hoow wax walba iska urursada oo aqoon badan bandi ragan military ka kororsada oo xitaa dugsigii ahayn marka inuu ururka madaficiida goobtu yahay oo BM ku waa rocket gantaalaha ka bilaabmay kuma jiro laakiin madaficiida goobta inay barigi hore 10 ba ahaan jireen laakiin markaan aan wax badan ka dhicin hal madfacun oo 9 madfac aan wateeyay markaan sidii aan u kala qaadanay uga sheekeyay ayuu ayaan di barxad wax iga sheekaysaa dhaawacaagii de habada aan uun baa lahaayo de ragii kusoo weeraray baan kamid ahaa waliba urur baan watay markaas buu igu yiri oo ana bandulka ay talihiisina ii soo gurmadoo ii yimi markaa wuxuu igu yiri niyow niman cajab qaba ahaydeen intaa ahaydeen waxaan idhi markii hore horta ciidan 8 oo dhaca weerar oo ciidankii maxamed cali kamid ahaa waxay ahayd haddii ay ku adkaato docda kaga dhufta laakiin nuguma yadaan askan 28 minit bay dhacaysay 9:29 waad kacdeen dabeedna qeyra caadi baa noqoteen ba waanu yaabnay waxaanu meesha ugu soo talagalayba maydan ahayn ee wax ka badan baa ahaydeen markaa wuxuu yidhi war xaq baa ku socoteeno waa iska jabnay 1500 iyo moordan 1500 iyo konton meelahaasan aanu malaynay inaanu ahayn macal gurmadka iyo ciidankii hore joogay Saciid Qalanjo watay iyo waxa la wixii dabad cadaad aanu ka nimiyeen gurmadkii la soo dhuray marka aaniga markii garka warsama xadlay marinayay marka lug baa la igula sii silcay buu yiri in badan dee way kala degan oo gaariga waan soo kaxaysan doonaa waan gelin doonaa gaariga waan soo kaxaysan madfac baan usubnaa hal taayir horaa ka banjirsanaa laba istabnina waa saarnaay balbalaayada haysatay dabeedna
ninkii la oran jiray yuusuf wuxuu yiri kooman galay hargeysa kooman laygu geeyay afar bilood iyo lix iyo toban casho ama sideed iyo toban casho meelaha ka bacdi ayaan milaano dhakhtaraan oo alle ku miirsaday talyaaniga waa halkan ee similaya intermil labada naadiya derbiga ciyaara waa xariif baan ku ahay markii horena aan ciyaari jiray aan yaraa riwaayadayda waa ahaydba marka halkaas ayaan kusoo toosay buu yidhi runtii dee waxaan ka helay dhakhtarka hal mar qalinka adarkiisa igu sameeyey laakiin dee laf waa la samayn kari waaye buu yidhi markii dambe waa laysoo celiyay muqdisho aan kasoo degay dib oo u dambaysa raad la iguma darin wax gargaarana la ima fidin dhakhtar kalena la ima dirin dee iminka ciidankan snmti aanu isdilaynay u badan laysoo qora kusoo dhawow baan ku yidhi anigu ururka saddexaad baan watay ee sayid cali oo weliba inay naga harsanayd marka raggii halkaas ka hesheen baan ahay dee yuusuf maanta walaalkaana waa nooga kasoo horreeyey oo odaygii walaalkaana waa ka xagga sare jooga marka undergroundka ugu hooseeyaan joogna khasnadu ku taallaa oo koona ah weliba marka waa kan walaalkaana dee nala jooga waanu ka amar qaadanaa waa hogaamadu ka mid yahay waa hoggaanka qorsheynta iyo topografiyada maxamed maydhane marka dee waxa weeyaan dee wada shaqayn wacan waynu wada ceeshaynaa dee iminka gacantaynu wada gelinaynaa halkaa jikadaa markaynu tagno aynu xerada ay noqotayna wax ka cunno halkaa dee waxaynu jikada waxaynu wada dhergaynu wax wada gelinaynaa soo maad garan dad walaala ah oo isku oo degaana oo dhaleeyo ah oo dee uun bolosi dowladeed iyo itixaamo iyo ujeedooyin dhex qaadeen ayaynu nahay dabeedna dee waxaynu noqonay cadow iska horyimi ilaahay waynooga farajaday laakiin annagu colaad cuqdad ma qabno ilaahay wuuna gargaaray waa guulaysanay waddankii baanu qabannay waanu talinaynaa xuma talin mayno laakiin taliskaad ka mid tahay mushaarkii waa yaallaaba la yidhi abi waa nagu soo noqday taliskaad ka mid tahay sarkaal baa tahay taadii iyo sarkaalnimada iyo aqoontaadii lagu diidi maayo ka ceeshaysa halkan yuusuf saaxiib baan noqon berigii dambe ayuu waa nin madaxa ka naafaa markii hawadu jawgu xisxidho ee kulaylka xilliga daruurtu oo wuu doogan jiray doog badan baa ku dhici jirtay yuusuf hubkadhigista buura maanu u bedelay yuusuf mar baan maqlay wuu dhintay yuusuf maydhane qisadaasaana dhex martay taana halkaa ayaan kusoo gebagabaynaya annagoo walaalaa baanu dhimanay ayaa laygu yidhi wuu dhintay mana hubo waan iminkaba waan afeefanayaae waan hubinayaa waan soo hubinaya laakiin maxamed baan hubaa inuu dhintay maxamed maydhane marka labadaa ninba qisooyinkaasaana dhex maray qisooyin kale badanna waa jiraan dee dagaalkana sidii aan u kala libaysanay runtii xaqa iyo dalka aad xaqa lama ligdo laakiin cidda keliya ee mustaeg iyo negligence iyo baqdin iyo fulanimo iyo dayac samaysay Morgan bay ahay waayo taliye qayb u ahaa maxamed siyaad bare sodogii buu ahaa khadija macalin sodohdii bay ahayd inan foolaadka maxamed siyaad bare dhalaya buu qabay ni taliye qayb booliskii baa ugu xooganaa oo baddii baa ugu xooganayd oo ilaa iyo guulwadayaasha ugu xooganaa oo amar la siiyey oo la yidhi sideedda kaalmood ee Hargeysa iyo afarta kaalmood ee Burco iyo ciidan laga soo xulay beesha gabooyaha iyo kuwa qaxuntiyada ayaa afartaa kaalmood ee Burco iyo sideedan Hargeysa maanta tirama male midna yaan la taaban cid kasta haade oo xukuumadda raacsan way la shaqaynaysay haddana wuu kasban kari waayey inuu saraakiishiisa dagaal geliyo taliya qaybada taliya abaanduulaha qaybta oo maxamed axmed cumar jeesahaa oo aan nin baqa ahayn
اللوغا احدي مركي دمي عبد الحسيس عليه بره لسوا مقعابي وتادرتي دي يحيى بكلك سو قوستيب او سلام سو غري ور دغدغاق لو سميي ودبدنا سو دغال غلو ديانا انفعي هلغنكي انفعي ها لكن احمد ما تشاش على الدوني كي بيصير كسا ها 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 ما جرت ها ها يو وا واد بنو لا دغال لا انكستو دعلي ما تري وهليني او خبره دي تيميدي ان تشوم ها سغالكي دي ستيت ديدي ومدارك كل كلمي لي ور ورما سيدنا ما كو سو غلن او دبدنا عيدن كايغا قيبتا يدا دخه السيد علي وفولاد كاها برخط صنعاني ان يا ان يرو غبراي هو عيد غلوينه لخيا فرتن ميلها اهي او تو هورغ نغا سو راعي او بابور عبد العسل سيسو اوتاي ان عيدن كايغا يا عيدن كي وابا عدو او محمد علي السعودي اي علامتي محمد علي نيغونا غاربي ود السعوديين ان marka qaybta yadi inta ay taliski abakur de 700 above one ahay en marka ahmed umar jees horta maxamed baahalkii cali samatar markuu yimi ba isbedel ba macal aw muxuu aha ki jareerkii awayskoodu adoonka oo digdigayabu isaguna qorsho u kala dhigay 3-4 meelood buu badaficida dhigay maalin baanu labada buurada naasa hablood mid fuulay anagoo waraab salaam soo degan dabadna waanu eegnay magaalada intay joogan mooyana meel madfac ka banaan yahay waanu weyn waxaan cali samatar ba u qorsheeyay aweyskooda qorshihiisa bedelo yiri dab isdhaafay waynu ku dhacaan nimanka iyo shicibkaba iyo cid kastaba eeriyada la tunseeyay waa in dab isdhaafa oo jihooyin kala gadiisan isku jihana ka soo dhacaya oo waa la isticmaalaa waa loo dhigaa mada fiicda waa loo dhigaa laakiin waa raga fogaadaydii magaaladuna deburco ba way digdigayeenoo waaban tageeyay laakiin waa meel aan wax la fuulo mooyaan aad u muuqanayn ba aadna waa nadi qar qar xibaan jiray ha qar xibaan fadhi to xarsaas BM lagu soo riday laga soo rido wallahi wada fariistan arkay malmaan tagay waa qar qar xibaan jiray ha halkan fiyuusku markuu dhulka taabtaba waa qar xibaan habadi intee noqotay malaayin waxyeelo dilaya dhaawacaya een marka waa een waanu dareenay dabeedna qorshu ka tagay ah yaan la joojin daga nasasho u diida in Umar Jeesiga uu diibi mid siyaad Daawud la oran jiray oo aan isagu xamar cad adiga ma joojuhu ahaa iska nasaxayo oo aan fiicnayn iyo tasraakiil kale oo ceega dheerana daba daawari siiga dheere daba duwareegi jiray isagu gurmadka iyo wax soo galay ilaalin jiray laakiin rag badan baa joogay shabeel ninkii loo jiray ma soo gelin xaggaygan markii cadaad diwaan ku noqon doonaayay markii aanu mandheere qabsanay ayuuna soo garaacay laba biyan nin masiiba abu haysna shabeel ha markii dambena qoladii cadiid ku darnay buu ahaa beelad xaawo ayaa assassination lagu dilay dumar nin baaso abida iyo itxaamada ku daran buu ahaayo waa iska fariistay ba waa qayilay isagoo dee arlada ilaahay ba sii jiray dabadna halka ayay allah raxmatiisi ku gashay nin khatar buu ahaa maalinta BM ka siduu noola dhacay ee area mandheeri ba qiiqday ee laga soo baxay the you can imagine wallahi nuucu ninkaas uu degay abdaal ayuu ka leexday wuu dhigtay dabadna waa salaxday waa urushaystay een marka de anagu waanu naqaanay ninkii raga ee mabdiisa ilaalinaya ee nala dagaalamaya haduu birino yimaado waxba lama yeelin shabeel baa soo dhaweeyay birgid buu soo qostay bal gubad ku qaylay in Umar Jeesi waa soo dhaweeyay Soomaad garan idna ma aan dili jirin Soomaad garan in yaro Allah anagu kuma dambi galoonin gacad hore ee de xanaaq iyo xisaabtu iyo de ciidanka kala nooc oo rag ay wuxuun jar garana gowrac jirka ay de taa kuma darin laakiin wixii gacan masuul de ragga marka lodkayga 23 jirka 19 jir ilaa iyo 24 lodkaas aan u badnay haduu soo galo gacantiisa soo gaaro xaasha lillaah waliba annaga shuruud ku halku yiraahdo ii gudbiyaan u gudbin jiray halku haduu ila waan ciidamada boonis kaga tagay anagu la dirdan jahada dooto soo noqo soo galbaan noo jir
مركز منو نقولي مستقبل رك علينا دمك مورالك تليا قيبك حبينك وريسي كوبي صدقك مرك إذا كيجي هرجيس إلا يجربس يكشف شيء صدق على مين سيد أسر لي حيين ومغلي كوفيد عصت إما كجوريا يريه حرادة تريسك جود بور تكذب بيسا صارن كوفيد عصت أو توكشة فرنجرتي تذكر الله ينايو أو دي جاب ميرنا هاي ودو على جنانة عن عن لين لون كده هيسي، وسام قشان لا سر قشان لا بحم مدها، مركي اللي يدي وحال شو جاري إلا أي حردة إما كتريس كجودة تانجية ذا تريس كتانجية ذا سومنلا أيو مركي أي أي سو أي درساسو أي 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 محوها ويفتضو قيب تنح مريسو أيو أرض سدح بابور بكو أرضي maalintii dambe ee maalintii hore aan cadaad li anagu soo galay maalintii ku xigtay ina diyaarad baalkeed ayuu nin la oran jiray Jaamac Garbiye Ismaaciil oo markii dambe soo goostay oo aanu ilmaadeerayno ninkii loo oran jiray Xaliima Dhagaala Yuusuf Garbiye Ismaaciil Allahu xariistay mujaahidka khatarta ahaa ee ragii Mandheere galay ahaa isbeen la bixiyay Mandheere ee la yiri xabada ugu horeysa rid ninka ay walaalaha hayeen markii dambe soo galay Allahu xariistay in dhawaan buurac ku dhintay ayaa iga sheekeyay mar aanu dhageysanaynay ayaanu ka sheekaysanay aan ku idu wuxuu lahaa Morgan Yuusuf Cali Kaahiyo wuxuu ku lahaa dilbaatay way kaydkii uu qooyay meeshii hadaanad qaban gurmanda waan ku soo diray wuxuu yiri qoladan buu ahaa diyaarada markay soo fariisato miigagu kamaradda uga dhigan sanduuqa madow diyaarada waweyne xamuulka ah ee sifilka sanduuqan madow shilka iyo أمبا وحدوبة كمرد بقى كان شاف ك كجت هال تحسي سو سهران وحي وحول قال كيش دوف لي يوحي بهالك سلك دعوانية حمد مع حفيز اللي ده لجينية لقو دعوانية مركا مركا دمنا ديارية ديارته إن مع الرساس يجوا عبين شيرين ما هو بل لكن سقلب كيدا كلاش شدال ك كان كان بتقب كدوش أوردن حقه إنشينير كاس كله injineer diyaaradeed baad gudaha iyo mashiinka iyo iska leh laakiin bad qabka dusha oo shidaalku kamid yahay labada taangiib de way dayacan yihiin oo waxay ku xiran yihiin diyaarada gudaheeda waa ka baxsan yihiin taangiyada dheer shidaal marka waxyaabahaas ay shidaalka u caban jireen wax dusha ka qabsaday ama wax kaga dhacay wax walba iyaga jireen dilaaca de boriga ah iyo waxa iyaga jireen markan ay soo fariisto iyo hoosta de waxa si jeegreen jireen oo diyaarin jireen marka wuxuu igu yiri baal 17 baalkeeda ayaan u saarnay buu yiri rakaalka uu ka hadlayay baqdii darteed uu qaybtii aamini waayay qaybtiisii asanabtiyo xagga idaacadda iyo dhulka u baxday oo aan jooginba markii dambena sidii buu kaga dhaqaajiyay Siyaad Barreyno Maxamed Siyaad Barreyno sodognimo iyo waxa eego maahayne waxa weeyaan godoladada aanu ka faa'iideysanay koob koob ka ah waayo wataliye qaybkii annaga mar aanu soo soconayo taliye gutahaygi dhaawacmay axmed weys axmed xasan aadan adeerkay axmed weys saade oo ragade xabiibka aanu nahay ah sida dhaymanta SNM-ta saraakiisha SNM Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo isaga iyo rag badan oo de عبد السلام تركي الشخصية الذهبة هاي سجونا دائما تلاقي المشاهدين تحت بقشنا وعبد الساق شام حسين عبد الشنا مشاهد كاس هاي سنة دائما تكمل إذا كو واي حرضة وقربة شري وأتكيس كذا أي شيء مركها Morgan ayaa iska lahaa jabka ciidamadu jabeen dabeedna fulii baa la saaciday waanay ogaayeen inuu soo baxo de anagu umaanaan bixinay cabdi bile iyaga u bixiyay marka de xukuumadana qabiilnimadan iyo raaskan ay sii noqotay iyo mushkiladan iyo xaq dhaqan ballaaran iyo de anagana xaq baan ku guuleysanay laakiin godoloyinka dhexdooda aan ka helo okay marka soo kulakiin markuu SSDF soo kala dagaalamay dhulka waxaan ku sheegayaa waa sax inaad baddo dooddo horta inuu leeyahay istifaaci ma daa uu istifaaci karaa
لكن أنا دائما كده أقول يهان ده وحقه ودي سو ودفاع ده حق بعض الأيام هو حق صحافته سو وده من كإن لما هيستور دقة يه مغلق يه مغلق مدة وصحباته وحويه وحنكوجو عضينا يه فلان يمديس مركلة يوم مرصد حاد يوم مرفرض يوم مرشرات بعدات إمي ستشير أيو دقال دارو دي هو يوكلا أي ديدي مسجير بو بحصل أحمد عمر شاس مو شين ولا دقال لمي وحنو ملايين يمر هل مريض يدي لكن برهي رالي أو مرحانا أو دقال يهانو مج إن سركال سيرم الجبر هي هذا أيو أنتو كلا قيبي يدارو أيو سقو شلي تها إن كيم ذهوينا أيو عبد الناصرو مرحانا يوم شرتين ودقال لمي ست حجير بو إريادي إساقا شاكي ويدوبان تاي وانتفيينا نحايا تفييك الاحيا حامر بالغو رايست انتو إريي انتو فضل كيسو جيلا كعبي او حبيسكي علم واي سو ما تقرن مركا وحورنا وحاكوستي صحيحي برهي إريالي اي اي مرخاتيا انا اسكنا ايضين مايو داود يال وحن الكاكو حكينينا قيب كرو كمي دا برامج كيني وايشو وأنا جايو عبد الرحمن جعير ويا عبد الرساق وحاجة فرصة مضاء تبرامج كمل لما تكون كل مدونه في أمان الله.